raashinkan la soo gaarsiiyey degmada Salaxley oo ka koobnaa 600 oo qoys ayaa hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keedka raashinka qaranku waxa ay wajigeedii labaad ka daafurtay gobolka Maroodijeex iyadoo raashinkaasi loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Salaxley iyo mas'uuliyiin kale mas'uul ka tirsan hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keedka raashinka qaranka ee Nedford oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay waxaan joognaa degmada Salaxley gaar ahaan waxaan joognaa tuulada Toon iyo Qoolcalay waan soo gaarsiinay 600 oo qoys oo hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keedka raashinka qaranku ay soo gaarsiisay wajigii labaad oo ka daafurnay barnaamijka gobolka Maroodijeex maalintiisii labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa gudoomiyaha iyo maayirka degmada Salaxley gudida abaaraha iyo xildhibaanada degmada Salaxley sidii wanaagsaneedii nolol shaqeeyeen ayna hadhaya habeen uga seexan sidii dadkooga tabaalaysan ay u soo gaari lahayd kaalmadani runtii waxay ka timid dawladda boqortooyada Sacuudiga aan halkan uga mahadnaqayno qaybinteeda iyo mas'uuliyaddeeda lahayd hay'adda diyaargarowga aafooyinka raashinka qaranka geesta kale maayirka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahad celiyeen hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keedka raashinka qaranka 600 ee qoys ee raashinka ay soo gaarsiisay degmada Salaxley iyo waliba deegaanada kale ee hoos yimaada waxaana ay ka warameen xaaladda abaareed ee ilaa iyo hadda degmada Salaxley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ka taagan halkan joogna waa Qoolcalay maanta waxaan ku bixinaynaa wajigii labaad ee raashinka ay hay'adda Nedford soo gaarsiisay runtii maanta 600 oo qoys ah oo sida ku cadbaayeen gargaarkii labaad oo 630 oo qoys oo dalka soo gaara 600 oo kamid ah maanta la soo gaarsiiyay sida ay sheegeen mas'uuliyiintu 16 tuulo oo kamid ah deegaanada degmada Salaxley ayaan u qaybinaa iyadoo ay xusid mudan tahay inay wali jirto xaaladii abaartu oo deegaanada 70% ay abaar yihiin maanta waxaan joognaa Qoolcalay iyo Toon ayaan Salaxley raashin ku soo qaybinay 600 oo qoys raashin gaadhaya waxaan u mahadnaqayaa hay'adda keedka qaranka oo raashinka soo gaarsay barlabaadka waxaan mahad celinayaa mas'uuliyiinta hay'adda Nedford ee gobolka Maroodijeex oo runtii maanta soo gaarsay fiiskii labaad raashinkii gurmadka runtii abaaraha oo dalka oo dhan runtii laga sameeyay waxa uu ahaa fiiskan labaad 600 oo qoys oo runtii loo magaalada kala qaybinay 16 muxuu hayay ka kooban village ama 16 magaalo oo goobihii runtii ugu dhawaan ku qaybinay in Qoolcalay baan joognaa oo runtii 7 tuulo isugu yimaadeen oo ugu dhawaaya ilaahay mahadii Qoolcalay wuxuu kamid yahay meelaha roobku helay oo yar roob ah heshay halkan ka joogno waxa halkan isugu yimid runtii qoysas aad u fara badan dad badan oo runtii soo guurtay ah ayaa halkan isugu yimid ilaa imika 600 oo qoys ayaa inta yar imika inoo muuqatay Qoolcalay hareerado kaliya maalmihii ugu dambeeyay runtii soo dagay Mawlid Maxamed Siciid warbaahinta qaranka degmada Salaxley.